بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعن أوانك سنقياري ميولبو أدجوكتان حالكن وبرتا عن كلنا يوتيوب كأن حركة وراركة وحاديثو قد بدونا هو قالي محمود وقهات وأهويد لشي إكران تهليل فارح أيها قف علوس لوغ يشتم حاديثو قد بدونا قطب أرنكا لحيرون مركي وعبادي ننكي مرحمد إكران تهليل وقفي إسماعيل بولي sidaan ayaa loogu jawaabay laakiin haatan tani waxay u muuqataa in laga aamusayo maxaa u wacan tariya saldhig waxa uu suqbacaad ku dilay nin ay ehed ahaayeen kaas uu ku jirjiray qoraga BKM ka loo yaqaan dagaal qabiilad hoose ayaa ka urtay Muqdisho isbeegsi ayaana bilowday arintan maxay u wacan tahay waxaan idin soo gudbi doonaa xog arinka la xiriirto madaba in dal qorsheysan oo ay fulinayaan ciidamada booliska ee Muqdisho ka bilowdeen sidoo kale ciidamada nabad sugida ayaa ku dhawda lagu eedeynaya in ay geysanayaan dilal isdaba joog ah qayb ka mid ah Muqdisho waxa uu dagaal ku dhaxmaraya maleeshiyaad hubaysan kuwaas oo doonaya in ay boob iyo dhac u geystaan rayidka hadaba maxaa laga dhaxlay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durba culayseedkeeda la dareemayo xog arrinka la xirto ayaa barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa balse daawade hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso hagaag aynu ku bilaawno markii uu cabaadayay ninkii marxumad ikraan tahliil u gafay Ismaaciil Boolyo ayaa waxaa si joogto ah soo tarayay jawaabo loo bixinayo Ismaaciil Axmed Macallin waxa uu salaamay baa salaam waxa lagu heystaa waa dambi weyn oo dawladeed mana garan karo cidda kugu kaliftay inaad dhabarka saarato hooyo nolol iyo geeri kula gabadheeda ayaad si xun u meed garaacday oo kula dhaqantay siyaasiga aad rabtid ay waxa uu rabaa ha ahaado laakiin ikraan tahliil waa walaashay hooyadeed ayaad mar labaad ka uyisay adiga oo fake story isticmaalayo isla markaana ka been abuuranaya hooyo qali way ka seexan weyday murugta haysata gabadheeda gacanka xaq daran ayaa dishin aniga iyo koox badan oo ay waliba ku jiraan abukaatooyin degan Sweden oo arkay ilinta hooyadaas waxaan go'aansanay inaan ummada ka qabano cid walba oo been abuur iyo sheeko aan jirin kaga been sheegaysa dhimashada gabadhaas YouTube ka kaliya ma ahan daacwada aan wadno xitaa Facebook-gaaga saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu hawada ka buxo dhanka sharciga waxaan diyaarinay policemanti lagu doonayo inaad maxkamad Stockholm ka cadeyso in ikraan nooshay oo aad adigu meel ku ogtahay ama aad raad ka hayso hal shardi ayaa ku xiran inaan strike ka qaadno lana noqono dacwooyinkan aan booliska ka wadno waa inaad raali gelin ka bixisaa gifkiin aad u geysatay hooyo qali Maxamuud Guhaad oo markaasi ah hooyada dhashay sargaad ikraan tahliil faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISAM taas oo la leeyahay ilaa iyo haatan meel ay jaan iyo cirib dhigtay isla markaana hore ay hay'adda NISA u sheegtay in gabadha Alshabaab ay ugu gacan gashay waanad mowqifkaaga cadeyso inaad ikraan tahliil meel ku og tahay ama inaad dadka kale mid tahay ogaalka sheekadaasi haddii aad ka garowdid qaladkaaga hadda ayaan strike ka qaadaynaa waana joojinaynaa dacwadaha kugu soo socdo dhammaan ayaa lagu yiri qoraalkan arintan hadii aan daawade si degan kugu sharaxo waxa ay tahay waxa uu markaa ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Boolyo uu si joogto ah u taageeray dawladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilka laga la wareegay isaga oo dawladdaasi taageeraya ayuu si toos ah u weeraray hooyo qali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaad ikraan tahliil faarax taas uu ka faafiyay warar dacaayad ah isaga oo sheegay in ikraan tahliil aysan dhiman oo ay nooshahay oo markaas isagu uu meel ku og yahay hooyo qalna sababta uu ooyneysa ay tahay mashruuc iyadu ay wax ku rabto sida uu hadalku dhigay arintaasi ayaa waxay noqotay mid gaf toos ah oo loo geystay hooyo qali Maxamuud Guhaad si aada ayaa looga dhiidhiyay waxaana dadka Soomaalida ay qaadeen tallaabooyin ay ku diidayaan dacaayadaas been abuurka ah iyaga oo durbo kala laabtay like-tii iyo sidoo kale subscribe-kii bartiisa YouTube-ka iyo Facebook-ka sidoo kale koox qubara IT ah ayaa u gacan qaaday oo markaasi saaray strike dhowr xabba ah sidoo kale waxay sheegeen inay hawada ka saarayaan Facebook-giisa hadii aanu wax warcelin ah ama raaligelin uusan ka bixin
kiiska ikraan tahliil faarax waxa uu noqday mid xasaasi isla markaana taabtay meelo badan oo markaas aan laga filaynin. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad ku dhiiraday in ay warar dacaayad ah faafiyaan oo waxba kama jiraan ah, balse waa ay ku hungoobeen maadaama dadka Soomaaliyeed ay badi og yihiin in aysan suuragal ahayn warkaasi la faafiyo oo kaa uu yahay dacaayad iyo waxba kama jiraan. Iyaga oo qaaday dhowr tallaabo, waxa ayna sheegeen in tani aysan ka fursan doonin in mar kale ay sii muujiyaan arrinkan la xiriirto cadaalad raadinta sargaad ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaran Soomaaliya ENISA, taas oo la waayay 26-kii Juun ee sanadkii hore xilli ay markaa ku sugnayd gurigeeda, ayaa waxaa qaaday sida la sheegay sargaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaran Soomaaliya ENISA. Intaa kadib meel Janyu Cirib loola dhigay lama yaqaan, inkastoo hooyaqaale ay sheegtay in gabadhu marka ay baxayso ay ku wargelisay in ay aadayso taliyaha oo markaasi soo wacay sida ay hooyaqaali sheegtay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dilal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana fuliyey xubno markaasi dowladda ka tirsan. Macalin Aadan oo ku magacaaban taliyaha saldhigga degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa xaafadda Suqbacaad ee degmadaasi waxa uu ku diray nin markaasi magaciisa lagu sheegay Ismaan, kaas oo markaasi ka mid ahay dadka deegaanka. Dilkiisa waxaa fuliyey askar ka tirsan ciidamada booliska oo Macal Aadan uu wato. Ninkan oo meel lagu sheexay joogay ayay warar ku sheegayaan in uu dhowr xabadood ku dhuftay askari gaariga u saaraa Macal Aadan. Isagu oo dhaawaca ayay ka tageen, laakiin way u soo laabteen si ay u dhammaystiraan. Dadkii halkaas joogay ayaa ku wargeliyey Macal Aadan in ninkan aanu dhammaystir uu ka fogaado, laakiin amuurtaasi dheg jalaq uma uusan siinin oo si toosa ayuu u dirayn. Marxuumka la dilay ehelkiisa ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada, waxa ay ku yiraahdeen: ayaanka maanta ayaankiisi ninkan sawirkiisa hoos ka muuqdo oo lagu magacaabo Macalin Aadan, haddana ah taliyaha saldhigga degmada Yaqshiid, ayaa isagoo duulaan ah oo wato gaari Cabdibile ah iyo 8 askarin u saaran tahay, waxa uu bartamaha Suqbacaad ugu tagay walaalkay Ismaan Maanin Raagi Muuday Ismaan Taarib oo halkaasi joogay inuu joogo loogu sheegay. Wuxuu ka hor tagay Ismaan oo sheekh iska cabaya, wiilkana reedaha ka fadhiyaan. Wuxuu ku yiri askari, waa kan ninkan goobayay ee dila. Walaalkay waxaa lagu dhuftay 2 xabadood. Dadkii la joogay ayaa ku yiri ninku waa dhaawac ee aadan wax dhameystirin. Wuxuuna faray askartii inay sii dhameystiraan. Xabad kale ayaana loo cishay, waana dhintay walaalkay, Allah u naxariistay. Walaalkay Ismaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo 21 maalin ka hor dilkiisa ayuu ka yimid qoyo gobolka Shabada Dhexe, waxuuna ahaa shacab wax hubana ahmaysan. Ninka dilay waa Macal Aadan Ismaan, waxa uu ahaa abti, waan argagax in wiilkaagu uu ku dilo. Macal Aadan saab rasmiya uu ku geeyay inuu abtigii sida doqonimada ah u dilo ma hayno. Dadku waa ilmaadeer oo waa isla dhashay, dacwad uu horey nagu soo gudbiyey oo aniga iyo abtigay na kala qabta ahnana ma soo gaarin. Colaad iyo kala arsho labada tan u dhaxaysa oo aan ognahay ayaana xaggeena kama jirin. Walaalkii Ismaan Allah u naxariistay weli meydkiisa banaanka ayuu yaalaa. Macal Aadanna waxa uu ka dhumanayaa cadaaladda. Ilmo adeertiina waxayna leeyihiin igaarkiina ayaan idin dilay, isku caasiya, gefkana weli garowshiyo kama bixin. Abtiga ciil aad u dil, iyo in markaasi aad gablan dhigto hooyo Soomaaliyeed adiga oo masuul dowladeed ah, waxay ceeb ku tahay sharafkaaga. Dilal kale oo qorsheysan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaarkood la sheegay inay furiyeen ciidamada dowladda. Dhanka kalena, degmada Karan ee gobolka Banaadir, maleeshiyaad hubaysan ayaa isku rasaasiyay kuwaas oo doonayay in ay kala buubaan lacag laga qaaday guri halkaa laga dhisayay oo baad ahayd. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aad u soo laalaabatay, inkasta oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamadaasi kala hoggaamisa ayaa maamulka degmada Daynile iyo ayraha maamulka degmada Kaaraan aysan wax tallaabo ah ka qaadin. Tanina waxay ka naqatay degmada Kaaraan qorshe iyo cashri joogto ah oo aan dheg jalaq loo siinin. Tallaabooyinkan qallaasa ee magaalada Muqdisho ka bilowday ayaa eedooda waxaa qaadaya dowladda uu majaraha u ahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan dheg jalaq u siinin. Arrimahan ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa ay ku kacayaan
xubn ehel la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka haatan xukumaya. Daawade barnaamijkan waxa kaga imaanaya barta aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, hadii aad nagu cusubtay nagu soo beer nabadgelyo.